hay-adda ka hortagga xasaradaha caalamiga ah ee ICG waxay warbixin dheer ay ka qortay shaqsiyadda Mukhtaar Ruubow mansabkiisii Al-Shabaab isku soo dhiibistiisii dowladda federaalka, musharaxnimadii madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed, iyo xarigga ay dowladda federaalku ay kaga hor istaagtay hankiisii madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixinta oo ciwaan looga dhigay Koonfur Galbeed madaxweyne la caleemo saaray iyo xiisad ulashay, waxaa lagu xusay in bishan Diseembar 19-keedii xildhibaanada deegaanka ee Koonfur Galbeed ay u doorteen Cabdulcaziis Lafta Gireen inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Doorasho kulul oo baahin karta deganaansho la'aan cusub, waa sida lagu qoray warbixinta. Rashiid Cabdi oo ah cilmi baare ka tirsan hay-adda ICG ayaa qoray warbixintaas oo biyadhacyadu u muuqato falanqaynta dhacdooyinka ku xiriirsan doorashada iyo xarigga Mukhtaar Ruubow Abu Mansuur, kaas oo dowladda federaalku ay ka reebtay tartankii doorashadii madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixinta ayaa lagu muujiyey in Cabdulcaziis Lafta Gireen, oo horay xildhibaan iyo wasiir u soo noqday, uusan doorashadaas uusan ku guuleysan kari lahayn dowladda federaalka la'aanteed. Warbixinta ICG waxaa kaloo ay ka hadashay soo dhaweyntii dowladda federaalka ee Mukhtaar Ruubow iyo musharaxnimadiisii doorashada Koonfur Galbeed, taas oo hay-adda ICG ay ku sheegtay in dowladda federaalku ay marka hore musharaxnimada Mukhtaar Ruubow ay uga dan lahayd in lagu barabixiyo madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee is casilay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Dowladda federaalku waxay wax ka bedeshay shaxdii Mukhtaar Ruubow kadib markii ay muuqatay in laga yaabo in uu ka guuleysto musharaxa Lafta Gireen ee dowladdu ay wadatay, sida ay hadalka u dhigtay hay-adda ICG. Faragelintii dowladda federaalka ee doorashada Koonfur Galbeed waxa ay ICG ay ku tilmaamtay mid ay dowladda federaalku ay muhiimad ku siinayso in nidaamka maxalliga ah ee awood qaybsiga lala qaybsado islaamiyiinta muxaafidka ah. Docda kale, Mukhtaar Ruubow, oo la rumaysan yahay inuu yahay konton jir, waxa uu ka mid yahay islaamiyiinta caanka ah ee sharciga islaamka ku soo bartay waddanka Suudaan. Waa qabiir ka soo qayb galay dagaalkii Afghanistan ee looga soo horjeeday ciidankii midowga Soofiyeeti, waxa uuna markii dambe uu waqti kooban uu maamulayay hay-ad samafal islaami ah oo Sacuudigu u maalgelin jiray.